sideed ruux ayaa ku dhimatay toddobo kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray kadib markii nin hubeysan uu weerar ku qaaday mool lagu magacaabo autrid moll ee ku yaalla gobolka texas booliiska magaalada ailin ee gobolka texas ayaa toogtay ninka weerarka soo qaaday oo magiciisa lagu sheegay garciya oo soddon saddex jir ahaa ninkan weerarka ku laayay sideedda ruux kuna dhaawacay toddobada ruux ayaa ku hubaysanaa qoriga sida darandooriga ah ee u dhaca ee lagu magacaabo a r ften ayaan la ogeyn sababta ka dambeysay inuu weerarkan soo qaado waxaana ilaai hadda socda baarista weerarka ninka uu soo qaaday inkastoo isaga booliska ay toogteen madaxweynaha maraykanka joy biden ayaa mar kale ku celiyey baaqiisa ku aadan in la mamnuuco isticmaalka iyo ka ganacsiga hubka darandooriga u dhaca waxaana uu golaha koongaresska mareykanka ugu baaqay in ay meel mariyaan sharciga xakamaynta hubka weerarada ay geysanayaan dadka shacabka ah ee hubaysan ayaa kusoo kordhaya dalkan maraykanka waxaana haatan kor ay u dhaafayaan ilaa iyo toban weerar oo isla sannadkan lagu qaaday qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin xarumaha ganacsiga iskuullada iyo weliba goobo kale oo dadka isugu yimaadaan t v coms